ciidamada Djibouti ee nabad ilaalintu ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne xeradan waxa la yiraahdaa Ceel Jaalle waxaana ciidanka Djibouti sheegeen in markii halkan ay soo degeen meeshan ay ahayd meel banaana oo dhismayaashii iyo wixii imika arkayseen oo dhan iyagu ay halkan ka sameeyeen generaalkii baa imika kulan la yeelanaya taliska ciidamada Djibouti halkan ku sugan marka bal waxaan isku daynaa inaan gudaha galno Moktayil nacamaliso lahu beeyay halagoodi ka hortagayaan Moktayil nacamaliso lahu beeyay halagoodi ka hortagayaan Moktayil ciidankeenu halkan markii ugu horeysay uu ka howlgalay waxa weeyaan ciidanka Djibouti waa ciidankii ugu horeeyay meel ka baxsan Muqdisho ka howlgalay waxa ka soo horeeyay laba ciidan Uganda iyo Burundi Uganda waxay timid 2007 bishii 3 Maars Burundi waxay timid sanadka dhamaadkiisii December 2007 Muqdisho oo ka howlgalayeen Muqdisho aan waan tagay 2010 waxa ay ka talinayeen oo kaliya tafiila Soomaaliya hareeraheega inta kale waxa ka talinaya shabaab ciidanka Djibouti waxa halkan yimiday 2011 ayuu halkan yimiday waana ciidankii ugu horeeyay ka howlgalay meel ka baxsan caasimada marka wuxuu miftaax u noqday furo u noqday in muxuu ahaa ciidamada kalena ay ka howlgalaan meel ka baxsan caasimada wuxuuna furo u noqday in muxuu ahaa wadanka laga saaro shabaab hiil walaal ay ciidamadu la bixeen reer Djibouti waxaana u bixiyay madaxweynaha oo nala fadhiya ninkii horeeyay ciidanka u madaxa waxay hantiyeen muxuu ahaa shacabka ay hantiyeen qalbigooda iyo maskaxdooda yani waxa weeyaan shaqadii amniga ahayd kaliya kuma koobneen shaqadoodu waxay tuka ballaaran ayay ahayd saas ayay ku hantiyeen wadnaha iyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed halkan degan soco waxyaabaha ay sameeyeen ilaa imka la wado ciidanku ay qabtaan hawshan la dagaalanka shabaabka iyo xasilinta amniga dhaafsiisan waxa weeyaan inay tababaraan ciidanka Soomaalida ciidanka Djibouti waa ciidankii ugu horeeyay tababara ciidan Soomaaliyeed waxay u gargaaraan shacbiga u gargaaraan horumarka halkan ka socda ayay ka qayb galaan airportka imika ka soo daadegteen waxa amnigiisa suga waa ciidanka Djibouti ay amnigiisa suga amniga kama hadlayo kaliya dibadda sameeyay iyaga sameeyay amnigiisa imika iyaga suga amniga dibadda un maaha shicibka dhoofaya iyaga shaqadii jaantaana ka qabta iyaga baara ilaa intuu diyaaradu ka fuulayo halkan waxa nala degan xeradan aan joogno UN ayaa nala degan oo kula xafiis taasina waa joogitaanka ciidamada amisom halkan ay joogaan haddii ay joogan ma yimaadeen ta kale waxa weeyaan hay'adaha caalamiga ah halkan qaar baa xafiis ku leh badna way yimaadaan waxay isku soo haleeyaan marka halkan imaanayaana waa ciidamada amisom gaar ahaan ciidanka Djibouti Moktayil wahaliyada la habeeyay la soofayo asha Afrika iyagu yihiin Moktayil waxay shaqada waxay laba dowlad goboleed Moktayil wahaliyada la habeeyay la soofayo asha Afrika iyagu yihiin Moktayil kadib markii ay dhamaatay warbixintii taliyaha ciidamada Djibouti halkan ku sugan uu siinayay waftiga generaalka xukuumadda ciidamada Djibouti waxay wada galeen kulan gaar ah deedna kulankii gaarka ahaa annaga la nooma ogolayn
oo warbixintii gaarka ahayd bay siinayeen dadna dabadaan uga soo yara baxnay halkan aan ku yara sugaynaa marka haddii aan la yiraahdo marka ay ka soo dhamaadaan ayaan isku dayi doonaa magaalada qaybaheeda kale iyo xariyaha kale ciidamada Djibouti ay ka howlgalaanba inaan wax idin ka tusno waxa jira dad rayid ah oo ciidamada Djibouti aan ka tirsanayn oo laakiin ciidamada la shaqeeya ninkana kamid ah magaca walaal Abdullahi Khaliif Dhaqane Abdullahi Khaliif Dhaqane Abdullahi markaagii hore aduuma deegaankan ka soo jeedaa asalkaygii hore ha deegaankan aan ku dhashay oo ka soo jeeday laakiin Djibouti baad ku noolayd muddo dheer baa liigu yiri Djibouti aan ku noolaa muddo dheer aan ku koray waliba anigoo yaraan galay waan ku guursaday ilaahay awlaad iyo nabadgelyo iyo wanaag buu igu siiyay saadaradeedna hadda ciidanka ayaan la shaqeeyaa goormaad markaadna halkan ku soo laabatay waxaan ku soo laabtay xilligii 2014 aan soo galay aniga igu horeyn muddadii dheereed aad ka maqnay deegaankan maxaa ugu weyn iska bedelay baad oran lay wax badan ayaa isbedelay nabadgelyadii ayaa isbedeshay cabsi fara badan oo jirto waxyaabo badan oo isbedelay waxa la sheegi karaba ma haba mid iyo laba iyo wax la tirin kara ma habo wax aad u badan awal nabad baa jirtay halkaan aan ka lugan jirnay ilaa buulo barda ilaa xamar meeshaan rabno ayaan nabadgelyo ku tagi jirnay uga imaan jirnay ma jirto xamar oo 8 saacadood loo kala socon jiray 5 habeen loo sii kala dhaxaa hadda waqtigu sida u kala fogaaday oo adiga halka ka arkayabo marka gawaarida halkan ka baxda ama xamar ka imanaysa waxaad leedahay 5 habeen bay soo dhaxaan 3 habeen 4 habeen 5 habeen kolba wadadu sida ay ku tahay waxa la maraa dhul iska wada raf ah ma jiraan wadooyinkii waagii siyaad bareen anigu yaraa waxaan xasuustaa subaxii aadoo xamar ka soo baxa 8 saacna balad weyne yimaado haddana maba jirtaba haddii hadda aad baxdo caawa dhex baa tahay berri dhex baa tahay habeen dambe baad Muqdisho gelaysaa marka taa maxaa ugu wacan bay kula tahay ma jidka aad u burbursan ma dhinaca nabadgelyo xumo way jirtaa jid maba jiraba jidku maanta oo dhan gaarigu marna dhinacan ayuu marayaa marna meeshuu saaka marayo galabta haddana meel u dhow marayaa taasna waa ammaan xumada waxa keenay in kolba luuq la isku toosiyay iyo wada la isku weeciyo ayaa ugu wacan in waqti dheer qaato waxaad sheegtay inaad halkan ku soo laabatay 2014 intii ciidamada Djibouti halkan ay yimaadeen maxaa ugu weyn ee iska bedelay baad oran lahayd wax badan ayaa isbedelay abni badan magaaladan oo aan habeenkii maahina maalintii xataa la furi karin albaabada ayay Djibouti yimaadeen waxay hirgeliyeen inay bulshada iskugu wacaan in ganacsatadii la nooleeyo in subaxii ma arkaysaa qof walba meheradiisii oo furto ilaa caawa 5 saac oo habeenimo inay meheradu furan yihiin oo cabsidii ay ka baxday dadkii hay'adihii samafalka oo dhan ay shaqayn karayaan ereyadan oo dhan in ammaankeedii uu heersan yahay garoonkii diyaaradda la furay Soomaalidii la iskugu wada wacay la tababaray la qalabeeyay ciidan laga dhigay maxaas ay joogaan buulo barda joogaan jalalaqsi joogaan balad weyne joogaan intaasba ciidanka Jamhuuriyadda Djibouti ah hirgeliyay aad iyo aad baad u mahadsantahay ninkan askariga wuxuu ka mid yahay ciidamada nabad ilaalinta ee Jamhuuriyadda Djibouti ka jooga magaalada Beledweyne tixgabaya baad ii sheegtay inaad hayso oo maxay ku saabsan tixgabaya ku saabsan waaqic amaanta halkan aan joogno ku saabsan waa tay bal hadda tixdaan kula wadaagno halkan ciidanka jooga hilkaad iyo hilsayg waxaan ku heshiinay hadhaagayga shabaab ka haybaysani mayne waa inaan xareeraha aan ka marno dhammaan ay hubka keento afrikay idilkaaba afriku taamanay gabakan afrika ayuu ka hadlayaa afrikay idilkaaba kanikii ugu aariya goormad aana qabiil aqligaa kor u dhaafi waxa duul la yidhaahina waa wax aad u dambeeyo oo qaranka uu dumiyaayo horumarka uu la degaayo geesiga uu daldalaayo haweenka uu dalagaayo da'yarta soo kori maantana maskaxdu ka dila dunidii iska dhaaftay ee isku duubni ka raacdayna hore bay u durgeenoo hawadaabay dul mareenoo dayaxayba degeenoo daalkii way ka nasteen afrikuu ku dambeeyey oo uu la daadegay maantoo dunidii way ka hadheen afrikaanka dushiisa isku soo wada duuboo halkan buu ku dambeeyey dawladdii dhexe qaadayoo dib loo soo qaban waayeyoo dadkiina uu kala geeyeyoo dil unbaa ka dhaxeeye ilaahow ka dulqaad dalkan maanta aan joogno waagii uu dawlad ahaa dugsoenow calankeenna waagan gaalka ka doonnay bay dadaal noo fidiyeenoo
kuka daahaya mahiye sidiiba u damqadaayo dadaalkii baan ku jiraa ilaahu hay dayrin ducadaana hay ilaahu hadna dayrino ducadeedana ilaahu naga aqbal kolkaa waxaa jirta saaban intaa waa aad iyo aad baad u mahadsantahay